maxay dhar ku maxay u dhaqaysaa meel ku aadirbe ana shaqala ku miid dumashidaada ahay caad iska dhig waxa ka balan qaadaa walaalkii inuu ku furo ma dhashay hooy dumashii wax ma noqoto waxna ma noqoreys guriyaan maxay joogtaa oo saaki ila hadd wax ma isa qaban miya shaqadaana aqaano nama dhashay saaki ila hadd wax ma qaban miya wiilkaygana wuu soo socdaa hooy waa cajisnaama oo hoosh gurigana waa ku mashquulsanahay naya ana cajiska wax biiga ma galin guriga ma sii wada joogayn wiilkay haymaad waa lagu furaa haaji waa ogtahay wiilkeen gabadh uu qabo 3 sano waxba ma isa dhalin waxaan rabaa inaan iska fasaxno wadki ilaahayeen gabadheen camal waaye reerkeeda iska dhaqatay iska dhaaf ilma ayay oo ahayna arkaa rabaa wiilkeen haduu maad gabadhaan uu furaa go'aan kasta u gaarti diyaar waa اغرق يا كحناجي هايا اغرق يا كحناجي حناقي ما اقاني قبضها مرشد وانا اغفرتها ياه هاي محادة هذي ابا هاي محادة هسا هاي ذا هذا الكذا باسح وكود عينا ابا قبضها انسكفر قبضها ذيركا وقودها لكو ترى وحو البهدي ادعان اني حاسكي اغم اسكفرها اني ايضا جعيلا اسكبورتاني haddii ba hadii gabadha la furayeen guriga waa inaad iskaga tagtaa ama ayada mise anaga ayada doorte hadii gabadha anaga doorte fura gaariga uu soo wareejiyo wiilkeega wiilkeega haaji wiilka anaga daa gabadha ayuu naga doorto xageen waa ka dhintay ridji guriga sidoo kale ay ka waran maxaa guriga ku qalcinin waxaan ooynaa reerkaaga inaan ka soo fogaataana sababey waxba oo arinta ilaaha noo qadare haddana cuntaan oo si karnaa guriga si gal yaa rahmaan yaa rahim ilaahay ilmiisi ilaahay adan ku bariya ilaahay ilmiisi